qatay nabad iyo nolol meel walba degmad walba tuulo walba gobol walba in waddan walbaba way ka shaqaydaan haddaad moodeen marka in weli bukaan socodkii iyo weli ay meelaha joogaan bukaan socodku daciif waa sii dhintay oo sii liitaa walaalayaal noo gudbiya maanta waxaa barnaamijka igala soo qayb qaadan doona dad badan in walaalkay booska oo aan mar dhow soo qaban doono haddii rabbi idmo waxaa kaloo inoogu casuuman beejkeenaan cusub horta beejka laag inoo dhaha in waa beejka aan ka buufi doonna bukaan socodka haddii rabbi idmo waxaa kaloo inoogu casuuman cayaartooy cayaaryahanadii soomaaliya ka mid ah oo ka sheekayn doona cayaarihii waddankeenna ka jiray iyo sida cayaaraha ay heerka ay ka gaareen dalka soomaaliya waxaan kaloon hambalya leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba oo aan soo dhowow welcome aan leenahay guddoomiyaheenna cusub ee baarlamaanka maxamed mukhtaar sheekh mursal waan soo dhowow soo dhowow soo dhowow soo dhowow leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba yacni waa aan guulaysanay waan ka guulaysanay bukaan socodka bukaan socodku waxa ay rabeen mid ayaga jeebkooda ku jira in ay noo keenaan laakiin ma noqon oo toodu umay dhaboobin oo ta-eedii ma yeelmin sababtoo ah xaqa iyo baadilku meel ma wada galaan xaq iyo baadilna meel ma wada mari karaan sida aad ogtihiinba baadilku sidiisaba wuu haraa mana yeelayno mana ka yeeli doonno in baadil maalin walba nagu durduriyo 72 sano hadba darbi cusub iyo sheeko cusub inoo keenayay walaalayaal waa ka gudubnay inoo sii gudbiya barnaamijka noo sii sheergareeya ugu geeya guryahooda aada baad u mahadsantihiin meel walba ood joogtaan in barnaamijka maanta aada buu u qaarisan yahay cayaaryahankan oo taariikhyahanna ah waan cayaartooydii soomaaliya waa taariikhyahan ninkaas oo wax badan inoo haya nala soo dhoweynayana guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka guddoomiyaha waxaan leenahay welcome soo dhowow soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan kaa rajayneynaa sida madaxweyne farmaajo iyo kayre ay dalkeenna ugu istaageen inaad adigana aad ka mid noqoto ayagoo kaleto aad dhinacooda saddexaad qaybtii saddexaad ah inoo noqoto way ku sugayaan shacabkii waxaan kaa codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba kaa codsanaynaa in aad noogu adeegtid sida madaxweyneheenna iyo ra-iisul wasaareheenna noogu adeegaan jalla guddoomiya ma kaa filan doonno qolooyinka qaar ee aan ognahay sida ay u dhaqmeen kuwa dalka gata kuwa dadka gata in aad noqon doonto ma kaa fili doonno guul iyo gobolna waan ku leenahay la shaqee oo sida ay noogu shaqeeyeen ra-iisul wasaareheenna madaxweyneheenna waan kaa codsanaynaa wixii ku hajuuma iyo bukaan socodna buufis aniga iyo nabad iyo nolol oo dhan baa u taagan oon buufinaynaa aad baa u mahadsan tihiin in hadduu imaqlayo ninka la yidhaahdo booska aa soo taagta gacanta ma arka booska before booska uuna ii imaan waan kusii sugaynaa hadduu naga soo gaarana waxaa diyaar inoo ah walaalkeen xasan weli oo ah cayaartooy qaran oo ah taariikhyahan soomaaliyeed marka ila soo dhaweeya ciyaaryahanka soomaaliyeed taariikhyahanka soomaaliyeed halo wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaat kaadi marka haddii shacabku ku maqlaan baan weydinayaa haddii aad codkaysa maqlaysiin walaalkeen xasan weli haa ii soo qora si wanaagsan aad u maqlaysaan xasan adigana qaybta aaladda kale oo aad naga daawanaysa iska xir adigoo raalli ah aya in si wanaagsan okay aad baad umahadsantihiin in xasan soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad cayaaryahankeenni soomaaliyeed
meel kasta ay joogaan waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Tan xigta waxaan halkan aan rabaa inaan kaga faa'iidaysto jaariska caawaad siisay inaan hambalyo aan halkan ugu diro guddoomiye cusub ee baarlamaanka. Waxaan leenahay soo dhowow ilaahay xilka lagu magacaabay kii aad ku guulaysatiba alla kula garab gara allah kaaga dhigo. Kow, waxaan rabnaa waxyaabo fara badan oo baarlamaanadii hore hakiyey oo aysan qabanna in aad xoogga saartid oo ay ugu horeyso ansixinta dastuurka la qoray, taasoo caqabad ahayd oo ay baarlamaanadii hore ay caqabad ku ahayd oo mataqaana in daar laga sugaayay. Dan kastaba ha ka dhahaadan, kow, waxaan ku rajaynaa in la dhiso maxkamadii dastuurigeed ama maxkamadii sare si cid walbo dhibaato geysata oo dib u keenta dalkan tallaabo ugu qaada. Marka taas waa mida aan mataqaana aan ka codsayna guddoomiyaha insha allahu tacaala xilkiisa allah la garab garo. Annagana haddaan nahay bulshooyinka soomaaliyeed waa u duceynaa in ilaahay xilkiisa la garab garo. Tan labaad, waxaad weydiisaa arrimaha isboortiga. Inta aadan arrimaha isboortiga aadan u gudagelin adoo aada u mahadsan, guddoomiyaha cusub maxaan ka fili karnaa guddoomiyahan cusub ee hadda loo doortay baarlamaanka? Waxaan ka fili karnaa wax badan oo wanaagsan, wax badan oo wanaagsan ayaan ka fili karnaa. Sababtu ay tahay guddoomiyuhu wuxuu ahaa goobjoog, waa xog ogaal, waxyaabaha dalkan ragaadiyay ayuu xog ogaal u yahay. Marka waxaan ka fili karnaa in waxyaabaha dalkan ragaadiyay uu isagu og yahay inuu ka samata bixid fanaanti inay raalli ka dhigo. Waxaan rabaa marka inaan taas ku daro, dadku waxay leeyihiin laba arrimood. Dadku waxaa si qaldan muxuu ahaa waxaa fiican shacabka inay fahmaan. Xildhibaanka waxaa la yidhi wuxuu leeyahay xasaanad. Xasaanadda xildhibaanka uu leeyahay waxay tahay oo keliya koob markii airportka uu ka dhuufay inaan la baari korkiisa iyo inaan gurigiisa iyadoon amar maxkamadeed qabin mataqaanaa aan la baarin, iyo inuu xildhibaanku xor u yahay uu tegi karo meelaha casuumadaha xafladaha dowladda ay qabato sida mataqaanaa muxuu ahaa tiyaatarka oo kale, meelaha dowladda isugu imaanayso oo kale, xafladda mataqaanaa markii la xusaayo sida guuradii kowda luuliyo oo kale, waa intaas xasaanadu. Laakiin hadduu xildhibaanku uu yahay xildhibaanan ay xasaanadan leeyahay waddana miilan geliha dadaan qarxina dad ila dilaan ka shaqeyna, waxaan ku badbaadaa xasaanadu shaqeymaysa taas waa gartay. Marka taas waa xildhibaanku xasaanad uu leeyahay waa intaas. Laakiin haddii xildhibaan asagoo gacanta kula jira lagu qabto, asagoo mira aasaaya, asagoo shisheeye ka qaadahaya laaluush dalka lagu dubiyo, malahan xasaanad. Waa qarnimadii iyo jiritaankii ummadda Soomaaliyeed. Taasna waa taas aan u gudubno marka dhankaaga iyo isboortiga. Walaalayaal, Xasan waxuu ka mid yahay ciyaartoydii qaranka Soomaaliyeed, qaybihii uu ka ciyaari jiray iyo waxa uu taray guulaha uu usoo hooyay dalka Soomaaliyana asaa inooga sheekay doono. Goye Xasan, waxa weeye horta dadka Soomaaliyeed boqolkiiba boqol waa idin salaamayaa. Marlabaad iyo marsaddexaad, asalaamu calaykum ayaan laleeyahay. Aniga waxaan cayaari jiray cayaarta la yidhaahdo long tenniska ama tenniska dheer sida aad u taqaanaan, waana cayaarta markii dee maaragtay adduunyada kale loo kaco, waa cayaarta ugu qiimaha badanna waayo, maaragtay ugu lacagta badanna waayo. Dadka cayaartooyda famouska, tusaale ahaan dadka aad taqaanaan waxaa kamid a Serena Williams, kamid a Venus Williams, kamid a waxaa kamid a Yuri Tajirkaf, kamid a dad badan oo ciyaartooya caano maanta caalamka caanka ah ayaa kamid a ciyaartaas aniga aan ciyaari jiray. Waxaan bilaabay 1985 kiyaan bilaabay oo anigoo arday ah ayaa naga qaatay iskuulaadka, taasoo usoo noqon doona. Laakiin waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan dareensiiyo Soomaaliya maxay ahaan jirtay, isboortigu suu ku ahaan jiray, horumar ceenkiiha la gaaray, maxaan qabanay, maxaan ku guulaysanay xilligii dowladdii
الله نحرستي أبسيط تركوا بلانا كاها حقين جوغني ما أنت حقين تاقن هاي وحاكرا فرحانا ما أنت رنتي صدر إيو تدواصل كدب اسم الدهين قرى الصوماليات أيها سوي استاقل دون فين الك صح سكافة لكن وحاوي رجل إلهي لك بقوستو لما بقوستو رجل إلهي لك بقوستو لكن أنا يقوم إيسن أولي صح وحاي لها حمد قريسا صدر إيو تدواصل كدب إن حلقا أو مقع الصومالي يقول لي يا إنو سوي استاقل عيارك بدل ناس وفايدو إن كستو ديار جروب يدقو يرا حلقا سحل وقتك الحريه صح يحلك تنزاني اي لا عياري حلك تنزاني اي لا عياريين كل قد وحيو عياري النادي وواوير ومتقال دوكو كتسو الزيري اي لكن نقل ويلش النوع عياري مركا رمت ان شاء الله افر عياتي كلية ايا كمدة هيد انت كعياري سي عيارها نوريال كسو مال الزيري اي ذا صح سيدان اي طبقة كان وحالا قصو حوري عيارها دقبويكا قصو حوري دقبويكا مركا اسكو كين كودي ايو حلقة تبقى سلقا ذا هيد يمدون يو كوبنات أديبه هيركا يلعبك أي قارئ. هيركا السوق هيد ما أحد واحد جالس كربك ده أنت بقول نقوله. صح. كل كده قارك الصومالية. صومالية وحقوق الرياضة أو بلد تهرة أو كفاني كرناك يعني نينتين سبنت وانكي عبد النور والسوق أو قاري عيارها بوتين تدير بوتين لبقى يبغوا وعي منه بوتين تسرة منه بوتين تهاسة. صح. في أفريقيا نحن سمعت وانك أيها البلد يقوموا الرئيسي الصوماليا أي كجارتو أو بلد دهبعة وحين تكون سبب قولي تطبات اليو كودي وحين كل حبتي عياري يقوموا الرئي عالم قال الصوماليا هناك بشو حاكم دها نحن سمعت توقع عياري أولم بكس جيميكس الوضع في تلك الجرم كمقال المونيخ سيدا أي دبض الأوجيهين وكاكب قرار الصوماليا إنكستو قلوا لغا السوق وقالي كارين تشرب وقالي مركيب متقالنا لو حالتي بي او كان شرط لو متر ايو غودي سكور كيسا سو غودي ان سوماليا 1979 كي وها لو قبتي ترتنكي عيارها عربه افريكا باس بولكا وحان قال كالته لبات وحان غوليسن بلد قرن كهد كبدها كوبد كوليغا سوماليا 1979 ninki ayaga waxay ku guuleysteen koobkii gabdhaha qaarada Afrika waa xusuusta habeenkaas xulka Senegal iyo Gabon ka badiyeen kubada cagta ciyaarihii lagu qabtay jaamacadda carabta ee lagu qabtay Morocco isla fiibkoodi Soomaali waxay ka soo badisay Yemen labada Yemenood Yementa koonfurad iyo Yemen waxa la jeeyay waqooyi ama Yementa Sanaa iyo Yementa Cadaan kala hayeen labada waa ka badanay Suudaan ka badanay waxaan u soo baxnay ciyaarihii kubadda ka mid ah Bestad waxaan imid Morocco Soomaaliya waxay gashay group aad u adag Tunisia iyo Morocco iyo Mauritania iyo Soomaaliya waxay isla galeen hal group Tunisia waa dal ciyaaraha aad ugu horeeyo Morocco sanadkaas waxay u diyaar garoobay inay ka qayb gasho ciyaarihii World Cup-ka halka dalka Soomaaliya 5-2 ayuu wuxuu kaga badiyay xulkii Morocco xilligaas jiray xulkii Mauritania 5-2 kaga badiyay ko isla ciyaarahaas waxa jiray waxa la jiray All Arab Games sida Olympic-ka kale ahaayeen Soomaaliya marka waxay ka qaybgalaysay kubadda cagta kubadda kolinga gabdhii wiilal iyo orodada sax marka tartankii orodada Cabdi Bari Cabdi ayaa wuxuu ka kaantay labada ciyaarahaas waxa kaantay kubad kale bin ciyaartay Suudaan oo loo jiray Khalifa Cabdi wuxuu bilow wuxuu ku guuleystay ba taqaana dalalka qaranka ee gabdhaha basketball-ka iyo wiilasha basketball-ka kaantay labada kale tijafii aray kale waxay ka badiyeen xulki Urdun waxay ka badiyeen xulki Masar waxay ka badiyeen xulki Tunisia waxay ka badiyeen xulki Algeria ka badiyeen laakiin ciyaarii fiilalkeeda Suuriya iyo Morocco ay kala badiyeen sidaas ay kaalinta labaad ku galeen mataqaana dawladda qaliinka ee Kulistan marka isku soo duubo ciyaaraha waxaan ka helay saddex bilood oo qalin ah ciyaarihii lagu qabtay Morocco marka waan noolyahay maanta hay Cabdi Bari Cabdi waxaa suurta gashay inuu ka qayb galo ciyaarihii adduunka ee Atletico ee lagu qabtay Roma 1986-ki wuxuu ku guuleystay kaalinta koowaad inuu ka qaado marka waa su'aash aan isweydiin inuu ka qaado waa sax wuxuu ku qaaday Khalifa markaas horyaalka carabta ahaa wuxuu ka qaaday nin Ingiriis ah oo la oran jiray Steve Cram oo 1800 mitir ee adduunka asaga markaas heystay ayaa ahaa ragii uu la tartamay marka waxay ku noqotay arrin mataqaana la yaab leh kaas kubad kale bilad dhaafka kadib
حسن ولي رالي أهو حسن ولي ولاكيس رالي أهو عبد بلي نومر إيسا إن شاكدنا إن آلة دكالنا إسكا قابي بانكو بيه لها رالي أدي بقى أوكي إن ولا ليال وحان أسو معانتا عن أسو مرتقاذي حسن ولي أو أه عيارتو إسو ماريات إن dal yarada ana hadda la marin habaabiyo oo qabiilka iyo beenta iyo dad wiligood bad intay loogu sheekeyo baan waxaan rabnaa in dib loo xasuusiyo ama loo tusiyo in dalkeenu uu ahaa dal qaniya in dalkeenu uu ahaa dal horumarsan in dalkeenu uu ahaa dal yacni dunida la tartama ilaa qaar baa waxay ku leeyihiin hooyooyinka hadda qurbaha jooga caruuraha ay haystaan markii aad soomaaliya iyo dowlad iyo wax ka sheegsanayso way kula yaabayaan marka waa in aan taariikhdeena dib u xusnaa waa in qof walba oo soomaaliyeed uu taariikhdiisii baara aad baad u mahadsan tihiin xasan weli walaal ku soco waa run waxaa weeye dadka dalyada maanta joogta waxay ku barbaareen burburkii iyo dalkii oo burburay marka waxay iska aaminen in soomaaliya qaybkooda ama ordo ha noqoto ama basketball ha noqoto ama football ha noqoto ama ha noqoto ciyaaraha kale qeybaha kale in mataqaanaa ay soomaaliya laga badin jiray laakiin soomaaliya taariikh ay ku leh sportiga africa iyo carabta asia in cabdibilaay noo maraysaa guulihii cabdibilaan u baahannahay xasan weli ow raali adigo ah guushii markaa cabdibilaay 1986 ayuu ku guulaystay tartankii cayaaraha adduunka ee orodada 1500 mitir uu kaalinta koowaad galay isagoo markaas adkaaday khaliifa oo dadka suudaan shaaya africa haystay iyo steve cran oo u dhashay dalka ingiriiska steve cran oo xilligaas haystay orodka 1500 mitir waxaan xasuustaa maalintaas cabdibilo oo ordayay markii uu dhaafay steve cran ee uu arkay inuusan gaarin waa uu ka baxay cayaarta xataa ma dhamaysan steve cran ma ka baxay anse carab uu xanaaqay suuku mataqaanaa ku dhaafi karaa ciyaaryahankan soomaali marka nasiib wanaag waxaa jirta marka ciyaar kale oo ka qaalisan oo magac shaksi ahaan lagu qeyb galaayay oo la yirahdo grand brix waxaa lagu qabtay isla sanadkaas dalka belgium waxaan rajeynaya cabdibile caawe xamar uu jooga inuu dhegeysanayo grand brixka waxaa lagu qabtay dalka belgium waxaa lasugu keenaa markaas cayaartooda starka ah ama xidigaha ah markaas haysta mataqaana scoorka waradada ragga ugu macquulsan ama mataqaana uga activesan ayaa lasugu keenaa sidaasoo kale wuxuu galay cabdibile kaalinta koowaad bilada dahabka ahayd nexoo gudub waxaa jira xukunkeena qaranka 20 iyo 1 jirada waxay ku guuleysteen ayagana qaabkii sakafa bariga bartamaha africa 8 iyo 1 lagu qabtay soomaaliya ayay ku guuleysteen dhowr wadano mataqaana africa kasoo qeyb galay lama soo koobi karo guulaha ay gaareen mataqaanaa gabdhiyo wiilalba tusaale ahaan aniga waxaan ahaa ciyaartii cayaara mataqaanaa cayaarka tariska saddex jeer ayaan safar u baxay oo dibadda aan u baxay oo anoo matalaya qaranka soomaaliya mar waxaan matalayay waxaan ahaa juurka ama dayarta mataqaanaa ama dhalinyarada tartanka dhalinyarada jaamacadda carabta ayaan mar matalayay oo kusoo guuleystay mar kale oo aan xoogaa dadidu soo korotay kadaalika guul saasa keena waxaa marka ah xusid badan oo aan markaan soo xasuusto runtii yareh kastaa waxay tahay maalin maalmaha kamid anoo cayaaraya ayaa waxaa isoo gaaray dhaawac sax dhaawacii anoo qaba ayaan ah waxaan cayaaray cayaartii kama dambaystaheed ayaan aniga iyo waxaan cayaaray wiil ka socday dalka morocco waa garta dhaawacna waan ahay weliba lugteyda markaas waxaa ku jira kadib waa la ogaan doonaa jab ayaa ku jira sax markii cayaartii bilaabatay oo cayaartii socoto waxaa igu sii batay xanuunka xanuunka markuu igu sii bato oo aan aad xanuun u dareemo ayaan waxaan eegaa sida la ogyahay waxway garoonka lagu cayaarayo dabarka cayaaraya waxaa lagu dhijiyaa calamadooda si wanaagsan markaan kor eega waxaan arkaa calankayga markaa calankayga aan arko sax oo indhahayga qabtaan waxaad moodaa inaan helayo injection cerbad xanuun baabiya inay ku dhacayso maasha allah waad iloodaa nasiib darro waxaa marka qofka maanta soomaaliyeed isbitaalan galay kadib markaan cayaartii aan badiyay isbitaalan galay aad baa u mahadsan tahay waxaan rabaa meeshaas qabi aad kaga tegaysaa sheekadaas ma rabo inaad qabiir uga tagto inaad ii dhammaystirtaan u baahanahay xasan weliyow dhaawac adigoo ah markii ay
calanka aad aragto aad ku bogsanaysay. Waxaan rabaa maroocaanka aad la cayaaraysay iyo qoladii kale markii la ogaaday in lugtaadu ay jabanta oo cayaarayso wixii aad la kulantay iyo wareysadeeda iyo wixii lagu yiri ayaanta markii dhamaatay kadib isbitaal la geeyey. Isbitaalka markaan la geeyey dhakhaatiirtu waxay dhaheen inaan lugta ay ka jaban tahay oo ay macquul aysan ahayn qofkan lugtan jaban inuu ku cayaaro maanta. Ma dareemin xanuunkaas oo dhan. Waxaa iga iyo badeed guusha iyo calanka ayaan hiigsanay. Weliba calanka waxaan u ahaa inaan difaaco calankayga. Waxaa nasiib darra maanta in dadka qaarkood dalkeenni iyo calankeenni iyo diinteenni inay gataan maanta ay dalal carab ah hor aan xoogaa dadka afka suuqay xoogaa wax ku fahmaan raalli ii ahaa xasan weli in walaalkeen xasan weli isagoo cayaar ka mid a cayaarihii uu hore ugu soo cayaara dalka soomaaliya in dalka marookona uu la badartamaayo markaa finalka ugu dambeeya uu ahaa baa waxaa gaaray dhaawac. dhaawacaas isaga oo ku jira baa waxaa dhacday walaalkeen xasan in lugti uu ka jabo. lugti oo jaban buu wuxuu fiiriyaa calanka iyo cayaarta meesha ay marayso. calanka markuu arkaba sida uu noo sheegi doono amba aad horeba uma qasheen buu yani cirbad in la siiyo kaleeto. calanka markaan arkaba waan caafimaadaa buu ku leeyahay. ragga maanta jooga iyo qaarka waxbay ku barteen dalkeena la leeyahayna calankaas dhibaatadaas loo soo wada maray bay waxa ay rabaan inay gataan inay dumiyaan inay bililaqaystaan. ku soco xasano. marka wallaahi abaayo waxa ay qabanaysaa qiiro markaan soo xasuusto berisamaadkii sida aan ahayn iyo maanta meesha aan joogno. alxamdulilah shukr waxaad moodaa hadda rajadu inay fiican tahay oo dalkii dib usoo laabanayo oo wadaniyadii ay soo noqonayso oo sharaftii ay soo noqonayso. laakiin waa nasiib darro qof magac soomaaliyeed sheeganaya ee calankaas quruxda badan ee buluugga ee shanta gees dhexda kaga taal leh inuu maanta uu shisheeyo intuu u tagay la soo galay heshiis kula soo. halo xasan, halo xasan, xasan ma ku maqlo? haddaan ku maqalnaa xasanow. marka waa nasiib darro, waa nasiib darro maanta dadka qaarkood siday u dhaqmaayaan calankaas buluugga ah ee dhibaatadaas laga soo maray ee jacaylka iyo wadaniyadda aan u qabna aan u ulowna annagoo xanuun nahaayo jaban inaan difaacno ilaalino sharaftiisa ilaalino oo ujeedadu ayd wiilkaas maroocaanka dalkiisa jooga calankiisa u dagaalamayuusa kaa badanin. nasiib darro waxaa ah in maanta dadkaasi ay soomaaliyeed magac soomaali sheeganaya inay calanka nagii iyo dowladnimadii iyo dhulka nagii ay rabaan inayn hoos geeyaan gumaysi ama ay mataqaanaa muxuu ahaa macaadiintii ama kheyraadkii dalkeen lahaa ay si sahla kula baxaan. marka waa aad waxay ila tahay aada mataqaana runta ugu calol xumoodaa markaankaas arko waxay ila tahay ma sheegi karo abaayo. waa idin salaama dhammaantiin. xasan raalli ah walaalkeen xasan motion buu noqday aad baan uga xumahay. waa wax laga ooya really xasan waraysii kaleeto oo shalay laga qaaday baan u dalbaday maanta in uu barnaamijkan igala qayb qaato. xasan waa dadkii yacni soomaaliya waxa ay ahayd xanuunka ay lahayd waa ninka asigoo lugtiisu ay jaban tahay ku fikiray no ninka maroocaanka ayuu kaa qaadin xanuun walba ha ku hayo calankiisa markuu arkaba dib u caafimaaday. xasan adigoo raalli naga ah waan dareemi karnaa waxa aad dareemaysid laakiin bukaan socodka ma oga, ma oga bukaan socodku in ay tahay dad badan oo wadaniyiin sidaasoo kale ay jiraan. walaalayaal way inagu badan yihiin marka afar qofood oo been miidiyaha been ku soo daadisa miidiyaha ka been sheegta dowladdeena inay miidiyaha ku burburisan rabto waa afar waxa bukaan socodka wallaahi iyo billaahi. soomaali 185 waa sida wiilkaas xasan oo kaleeto ah uu hadalkii uu noo sii wadi waaye. xasan aad baad u mahadsantihi barnaamijka noo sii gudbiya. soomaaliyay aan iska celinna bukaan socodka liita, aan iska celinna tuugada rabta in ayna gataan, tuugada rabta calankeenna in ay baabi'iyaan.
إن شاء الله ما حيلها هاين ميديا ما حي سوق لين قلوين كريوني مدح وينه أو جوا غوريسي بيدح هو بح دياره دور راعي دلك وابا بعيا هلاو ولكن حسن واي جو أي أدبان وحمة هاي وحيري وجو أيان محيات إيشاقين و وبحي مدح وينه بيه ودتك قاضي هبل وداد بقى قاضي دتك مساكين تأهل رير هبل بودن لها وبحي ترى بيه كل رياضين مريه يا أهيد مركا محيش إيهين دتك أم بكان صعد كا محيت حنون كهر كلا هذا أنا إذا شيء يا حنون كهر كاس واحد جرسية هرتا سدد أختهم بإماراتك وحول عقب بدن كليه وقعد وقفت هاي براها social media annagu iska baan ugu shaqeynayna laakiin ayaga waxay guranayaan oo ay haystaan lacagti imaaraadka waxa nimankan ka qeylisinaya waxa nimankan ka oohinaya waxa nimankan hadba wax sheekay ay u keenayaan waa lacagti imaaraadka imaaraadow ha igu daalin waxba iga qaadimaysid inta aan xasan iyo wax la halmaal aan haysto kuwa badan oo xasan oo qaleet ah inta aan haysto waxba naga qaadimaysid waa daalaysa buufisna aniga iyo walaalkay boodhari iyo nabad iyo nolol oo dhan baa u taagan sawaxa garateen maaha marka nimankan xanuunsan ee raba in ay baraha bulshada ilaan wax kale hadda qabtaan maaha wax kale samaynayaan maaha way soo riyoona ayagoo socday riyoodaan madaxweynihii wuu tagayay ilaan imaaraadkii baa la xisaabtamaya wuxuu leeyahay maanta meeqaad qortay maanta maxaad sheegtay maanta maxaad tiri run iyo beeba marka waa ku soo galayaan ayagoon dhag la qabta lahay والله أيضاً أقول لك أفتر نبى الحساب تما إلين حسابك وسقطه وقول له ما أنت العقد أن كسي ما أنت ما حد خبطي ما يقع قرار بعد دكتي فيسبوك ما يقع لايف بسواق الشيء ولا حساب تما يا مركا إلى أي يوم حياة خارب لك كيرين إلى ولدين تدعي أنا كسدو إلا مركا دبلا لقاها يا اللي هي ما حد خبطي إلا واحد مخلي جري واحد مخلي جري نكيل لقاوي حصان لهين لا لا تاو كل قيودة wax aad adiga aadan lahayn markaad liqdo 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 marka dambe dhexeen maxaa ka raacaya halo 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 walaalayaal marka nimankan wax aysan lahayn bay barteen inay liqliqaan marka anagu ma ka yeeli doono waxaa doonta liq waxaa doonta cab waxaa doonta waan iska kaan celinaynaa marka haddaad adigu ugu talagashay inaad miidiyaha been iyo baragabagaan iyo balaayo iyo waxaan loo baahnay aad ka faafiso annagaa dalkeenna kaa difaacanayna haddii rabbi idmo oo ma yeeli doono in dalkeenna adiga aad burburiso mana kaa yeelayna waxay dhahaan war tallaabtii la qaadaba waxaa kaleeto oo maanta meesha inoogu casuuman waa aan weynay walaalkeen booska walaasheen aasho oo iyadana inagala qayb qaadan doonta barnaamijka qadka telefoonka halo asalaamu calaykum caashikiin وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سهر ولا الله وسلام يا أديك يا دمان أمة الصوماليين ما قصي شو جام ده وكاكا ولا الله قصة برنامج ولا قصة الملايين يا عاشر سلام كبا عدي برنامج كوه وها همبليو لو همبليين يو قدوميها برلمانكا ما شاء الله حاضر يو دروش كلا الصعدة in isboortiga ay ahayd in iyo hambaryeen aan u hambaryeenaynay isboortiga waxa inoo dhameeyay baa walaalkeen xasan wali marka bal ku soco adigu hambalyadaadi iyo intaadii yarayd maasha allah tabaarakallah mar labaad iyo masadxaada dhammaan wayna wada salaamayaa horta aad iyo aad baa ugu hambalyeenayaa guddoomiyaha cusub maanta loo doortay golaha baarlamaanka marka ugu horeysa ilaahay waxaan uga baryaya subxaana watacaala kii noo hoon inuu ilaahay nooga dhigo amiin oo dalkeenna ku dego
أم دين كان قالي قاعد نقول مع ملاح إلى هيدن كيسة وانخلع في مرن سوسة اللي حقل ما رح ذكى لي ما شاء الله وذكر أنا هو ذا شقيا مركا وحن كلو قاعد يقعد ولا على إنك في البرنامج بكوتشرين عن لا يهاي غير هيران إلى سبحانه وتعالى يدمان صومالي ودم إلى سبحانه وتعالى دي بخاطر القاضو آمين خوب كمان تدعي دلك مير والبا دكي هفيين وحان وبرية إلى سبحانه وتعالى إنو ينوغا ديو في ديك إيه الدلمي إيه الدنوب تي فوش رقميت كي إلهي إنغا قدقو ما شاء الله ونبد ينحريس إلهي إنو قبدل سبحانه وتعالى ومدنا إلهي وثنو حدو فييلين بل إلهي إنو غبرية يا مركا ما أنت مركا عنك هادلوخ بدوميها وحان في الفيريي دوسكا فرحادة كم موقفة إيه همبال يضا ما شاء الله آد بإيه طيرة جلسي ما شاء الله مركا سان أثر بي وحان إلي ما أنت وأرهو وضع إسكت صغدو بين يدي إسكت صغد عبي واكرت وحان إلي وركان هلي جدوين وواني قوان خود دير صدايه وخود دير صدايه قدوميها دورتي مودة بالدقيه إلهي إلى هداي يمكن نوقي يلكي دلك كي دلك وهيشة ما شاء الله درجة هي قرن كأنه أو على كدادي هي على كدادي هي أو ديمك مع موسى أو دلك نو بيرة ما شاء الله الله مستعان ما حكلو يدي دولي أو نينكالي معمولانا داين كما يلو ما شاء الله دكيني دمان وعينو dibu heshiisiyo insha Allah dadkii xumaantii waa inuu dib u soo dib u dadkii xumaantii waa inuu dib nooga soo celiyo insha Allah arab diriye weyn maali arab diriye weyn arab waatana ku dambayaa arab diriye weyn taas midkii diidan noo noqoye noo noqay dalkeenii dhamaantii mid daacad noo noqode نعم نقدر مدالية مدايانا ميت ملو مدالية مدايانا مدالية مدايانا مدالية مدايانا مثل الدولة مثل الدولة نقو مثل الدولة ويعني ماشي كدولة يا كل الدولة ما شاء الله ملك تيا بدحرة قبصة بقى آمين مرت ولا لا انت اصلا ورانا يا ان عاشقين انت اين كبحين عاشقين waxa ay ka mid tahay ururka nabad iyo nolol waxa ay ka mid tahay ururka rafeer Soomaaliya ashakeen wa abwaanad in ashakeen wa dadkii gabayada iyo maasada iyo murti wax walba laga soo gaaray ashakeen marka aan idin si faahfaahiyo wa dadkii daraweeshta daraweeshna inta badan wax lagu yaqiin gabay in wa aragteen Soomaaliya inta badan ahliyeynimadooda iyo xoreynta dalka waxa u sii dheeraa إن أي عيال أبوان نصير أي أبدايهن عشوا أتي أت بدو محسن تاي محاد كلو أت قصة درسنا لهذا البرنامج كا ولا لي برنامج كا وحن كلو قصة درسنا لها أتي أت بدو صو محسن تاي شرحة ده أتي قبل حسن أت كوكو وحن بليين يا مرول بحال جنب كشرتا إلى سبحانه وتعالى هم كبرك يا من بعض هم لي هي وقت الصوماليات ميرك استريشو جنب إلى سبحانه وتعالى هم إن هذا بعشقين أغو عشقين هذا رالي وح أغتا أبوان كيوين هنا إنه ماشي ما أنت كاتب جيسنا يا بوداري أها مكابل خصوصا أدي أدبان وفرح سنة دي بوداري جيسنا يا أدي أدي كان حبرية صواه يا أدبان وهم بليين يا دابا إيشي غيو حبر حبر هبدا ينقو سنة يحنا نقول لي حالا يا واقرت دعا له بي يا بالله يا دعا له بي يا بركة إن شاء الله تعالى ومدى الصوماليين وحال لي يا بوح وما هجعل مانتا سيدا نوشيدو مانتا فيدينا يا دادهينا يا نوحان ورن لها إلهي سبحانه وتعالى ونقضى وناقنا أهرين تاهل وصو دبالو أينو لشقين مدحدين قرنكا أنو مدالية مدهية دي آدبانو تاقيرا ما شاء الله إلا تاقيرتان آدبانو تشعال هاي إنتي كالانا وحان لاي هاي فوصو بيرا مطرحة فوصو بيرا وناق قراع ودلكينا لسا دلالك آدشوك تاني ديوكو مليهيدين دلكيني هويو لسه مدلا بعد مدلا يمدلا فمالي ويني وحانت الله هاي وينو يمدين إنك ينو شقيان فترة معينة ينو شوقيان كدب نوي كدقيان دل كينا قادن مايان عالم كينا قادن مايان وحي نقونا يان شعب يدين كوكلا صح إنكي وحسكو هيا وحان لها هاي
مسرح الصفور وح موشي وناب موشي أن قبيالة دي كتير إيو قرن سار قرن كابا وش قين لدون كوحا لغو فكرا قفك بين آدن كاي وطاكو فكرا إنو تاريخ كتغو إنو يعني وح لغشي كاي أو كتغو سيدي أي أحان شرسيبة أما مركا بير صدرال كان أي نتوغنو ولالي وحي دادكو فكرا إن أو قفو لبا تاريخ إفتين لأو كتغو لكن إن أو تاريخ مغضي كتغو وكدن تا qofka siyaasiga ahi marka shacabka Soomaaliyeed waan ogahay oo waa isku duuban yihiin waa jecel yihiin laakiin waxaa jira dad dabka dhoriya oo mar walba isku daya maan inay raadiyaan oo mar walba doona godalooyin qof aan qaldamayn adduunyadan ma jiro marka hadii qalab yar uu dhaco waa la mucaarad waa la noqdaa adduunkan mucaarad oo dhan wuu jiraa meel walba adduunka ka jira laakiin Soomaali waxaan oran lahaa walaalayaal oo idinkoo iga raali ah waxa samaysan barta qaabka wax loo mucaarado mucaaradku dalka ma dumiyo laakiin mucaaradku wuxuu fiiriyaa godalooyin macquul ah oo qofka lagu tilmaamayo yidhaahdo waxaas iyo waxaas qofkaasi sameeyay dhaqaalihii wadanka qaabku u galay maxay ahayd shaqo abuuristiisi ma aha sidii la rabay inay ku socoto waxyaalo noocaas lagu dhaliilaa oo dadka dawladda lagu mucaaradaa laakiin waan duminayaa oo anigu haddaanan helin walaan haanta aana loogu shubay walaal macquul ma aha marka Soomaali waxaan odhan lahaa walaalahayo wanaaga wanaaga ka raacatani orkaye ilaahu samayel baan leeyahay anigu insha allahu tacaala aad baan idin wada salaamayaa Soomaali maxamed meel kastay joogaanba ilaahay ha barakeeyaan leeyahay walaal aad baad u mahadsantahay caashakiin in su'aasha ugu dambeysa oo ku weydinayna waxa ay tahay riyada ay daraato iyo habeen hore iyo shalay ay ku riyoonayeen qoloyinkii bukaan socodka ahaa madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo wallahi horta walaalay horta waxa beenta la yidhaahdo qofka bini aadanka ay hadduu isagoo soo jeeda riyoodo waa arrin cajiib ah taariikhda adduunkana wax ku qormi jiray ma aha laakiin Soomaalidu waxay tiraahdaa dee cimrigaagu raagay geel dhalayana wuu ku tusaa maanta waxaynu aragnaa ummad iyagoo soo jeeda oo soconayo adduunkoodii maamulanaya riyoonaya iyadooduna ay been tahay marka day dreamkaas waxaan odhan lahaa Soomaali ka baxa beentan iyo waxaan aad bidinaysaa la iska daaya midda labaad madaxweynuhu hadduuba xitaa tago oo uu aado meeshii ay ku ciyaarayeen dhalinyaradu qarannimaday ka mid tahay marka waxaan u malaynayaa dadkaasi inaanay ahayn dad soo gaaray dowladnimadii iyo qarannimadu waxa ay tahay iyo macaanka ay leedahay iyo qaabka siyaasaddu ay u socoto marka anigu waxaan aaminsanahay hadduu madaxweynuhu aadi lahaa maguu aadine hadduu aadi lahaa anigu waxaan leeyahay arrin fiican bay ahaan lahayd maxaa yeelay nin baa shaqadii sii wada hadday dadku isqaybiyaan iyagu isku kalsoon yihiin oo shaqada yidhaha anaa halkaas wax ka soo qabanaya adna halkaa wax ka soo qabo dee waa bidigtii iyo bidixdii marka haddii midigtana alaabta aad qayb ku qaado bidixdana aad qayb ku qaado anigu kolley shaqsi ahaan waxaan u arkaa wixiiba meel unbaad isku keenaysaa meel unbaad wada dhigaysaa marka halyeey baa noo joogay waddanka shaqadana waday maasha allah tabaarakallah u gurmaday dadkiisii shacabkiisana jecel aana ka faanin oo anigu aan maasha allah tabaarakala aad ugu hanweynahay madaalaanu bixiyey marka madaalaa noo joogay oo shaqadii sii waday shaqadii mardaba may hakan wuxuu ugu saaray xubno wuxuu ugu saaray guddiyo wuxuu ugu saaray yacni wuxuu la hadlay hay-adihii gargaar deg dega in la fidiyo wuxuu ka hadlay oo wuu hadlay oo red afrika wuu furtay marka dadkan leh ma hadlayaan iyo war hadal badan soomaalidu waxay tidhaahdaa haama lagama buuxsho war walaalayaalo wanaagu ma aha in aad meel walba ka qaylisaane waxa beenta aad fidinaysaa soomaaliya ilaahay intaad ka baqdaan malaa'igaa garbihii nasaarana waxa aad fidinaysaan iska daaya dowladnimadana haddaydan idinku gacmaha qaban labada nin waxba ma qaban karaan maanta ninka yimidna waxaan u malaynayaa dee wuxuu noqonayaa qofkii saddexaad ilaahay waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala kii la taabaqaada sidii tixdayda ku jirtay ee midigtii iyo bidixdii isagana ay ka soo istaagaan baan ilaahay uga rajaynayaa marka taasaan walaala kaga tegayaa dadka beerta fidinaya dadka wanaagga diidaya waxaan odhan lahaa anigu waxaanba jeclaa shaqsiyan madaxweynuhu inuu tago oo dhalinyarada niyadda u dhiso mid kalena waa raacsanayaa dadka boortiga yaqaana ay biliif inay ugu raaci doonaan arrintaas waxa weeye markii qaranku uu ciyaarayay
ساعات او خاصين لبا ساعات او كهرميا waxa la siiyay dhalinyaradii inkastoo guul fiican ay soo gaadho arigu maanta waxaan ba ku faraxsanahay hadii ba aan semi final ki soo gaaray oo calankaygu uu meel gaaray aad iyo aad baan u faraxsanahay dhalinyaradaasi guul bay soo hooyeen hambalyaan leeyahay allah idin barakeeyaan leeyahay yaryar ma sha allah tabaarakallah meel fiican bay soo gaadsiyeen iyagii ilaahay waalidkood ba barakeeyaan leeyahay walaw aan dhalinayno garsoori aan dhalinayno aan ku qiyaaseyno لكن الله سبحانه وتعالى ما حد كله مثل وان دليل يا يو إن وحي أحي دليل يرى ما كأي عيار يا إن الله سين عنطو تدير إن عنطل سين ويا وحن عبتان كأحي وحفظ وحنا حي إن الله سين بريتي هي اللي بعد نيرد اللي جسوا الدرجية وحاسن وح مناسبة مع حي تاس وحن يعني قلوين كإسبورتي عن لأن هاي ee bal wixii qaladaad ah jira anagu wixii haddii bilow un baanay sodon iyo dhow sano ma aanan ciyaarin ayaga nooga sii faalloon doona hadii Alle idin xasuwan iyo kuwa kale to la halmaala aasho aad baan ku salaamaya aad iyo aad walaalaad iyo aad baad u mahadsantahay laakiin arrinta ah laga digtoonaad hadda kadib aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hambalyaan leeyahay Soomaaliya oo dhan meel kusii joogaanba aad soo ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh walaalayaal aad baad u mahadsan tihiin meel walba aad joogtaan in barnaamijka waa iga gabagabo aad bay u mahadsan yihiin caashakiin iyo xasan wali walow aan booska jeclaa inuu nagala qayb qaato ma arko hadda maybe waa iska mashquulay aad baad u mahadsan tihiin meel walba aad joogtaan walaalayaal waa inaan dhalinyaradeena dhiiri gelinno waa in dadkeena nabad iyo nolol ahna aan dhiiri gelinno oo aan dhahno hore u socda oo qolooyinkan mid yaha beenta ka sheega ee soo riyooda ayagoo socda dream ayagoo taagan waa inaan anagana ka buufina asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat u hiili qarankaaga iyo dalkaaga iyo dadkaagaba asalaamu calaykum